iska noolaha baqtifuulka dhididhowrka tigree dhaaraanka iyo kuwa raranaha u ah tigreega oo dhan meel ay joogaanba huuraala dabaqoodhi hanaan xume xiriiryaale boor iyo habaas weyne sida harag inuu shiiri oo lagu hunqaacayo hoogaaha loo sheego huuraala dabaqoodhi haheeya raacnimada inaan haybad lagu yeelan oo lagu habsaamayo hoogaaha loo sheego huuraala dabaqoodhi halkan wuxuu tabaaleeyey maskiin uu hanqaarayey maalinkuu halyay dooxo farxad wuxuu ku haasaaway isagoo calool huruxsan hirwo